daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aanugu cusubtahay subscribe saaro dambeelka furada wararkii ugu dambeeyey ururka al-shabaab oo weerar xooggan ku qaaday gudaha dalka kenya ee garoon halkaasi ku yaalla ay maamulaan ciidamada maraykanka iyo kuwa kenya ayaa halkaasi waxay ka gubeen diyaaradihii ugu badnaay islamarkaasina xaruntii africom ee weerarada soomaaliya ka geysan jirtay ay kasoo kacayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay saaka aroortii gudaha u galeen ururka al-shabaab islamarkaasina sawiro ay soo baahiyeen ay ku sheegeen ama soo bandhigeen diyaaradihii oo gubanayo si kastaba ha ahaatee ururka maraykanka ee africom ayaa ka hadlay kenya ayaa ka hadashay khasaarihii ugu dambeeyey ayaa soo baxaya maadaama al-shabaab ay sheegatay khasaare aada u fara badan laakiin dalka kenya oo aada ma sheeganin ama africom maraykanka ma uusan sheeganin wararkii ugu dambeeya daawada daawadinaysaan subscribe saar dowladda kenya ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii halkaasi ka socday maadaama halkaasi la sheegay inay gebi ahaanba ururka al-shabaab ay baabiyeen islamarkaasina cabsi xooggan ay ka qabaan dhinaca kale xarakada al-shabaab ayaa baahisay sawirada weerarkii ay saaka ku qaadeen saldhigga ay ciidamada maraykanka ku leeyihiin laamu gobolkaasi laamu mu-asasaadka al-kadaa'ib oo ah garabka warbaahineed ee ururka al-shabaab ayaa faafisay sawiro ay ku sheegeen inay hordhac yihiin oo muujinaya dagaalyahanada ururka al-shabaab oo ka dagaalamaya gudaha saldhigga ciidamada maraykanka ee africom isla markaasina xasuuq badan ka geysteen sawirada ay al-kadaa'ib faafisay ayaa waxaa laga dhex arkayaa dagaalyahanada ururka al-shabaab oo gudaha saldhigga ku gubayo diyaaradaha dagaalka ee maraykanka oo yaallo gudaha saldhigga islamarkaasina caddayn u ah inay ururka al-shabaab ay gebi ahaanba gubeen diyaarado badan taliska howlgallada maraykanka ee qaaradda africa ee magacooda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano africom ayaa xaqiijiyay in saldhigga ay ku leeyihiin gobolka laamu ee kenya ay beegsatay ururka al-shabaab wax faahfaahin dheeraada kama aysan bixin africom khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkaasi oo qoraxyo ku bilowday sida ay la sheegay islamarkaasina xilligii aroortii hore ay ku waabariisteen wargeyska daily nation ee kasoo baxa dalkaasi kenya oo booliska kasoo xigtay in shan qof oo weerarkii looga shakiyey la xiray warbaahinta booliska ayaa lagu sheegay inay saddex diyaarad oo nooca dagaalka ah lagu burburiyey weerarkani oo aroornimadii saaka lagu qaaday saldhiggaasi ururka al-shabaab ayaa u muuqda inay kordhisay weerarada ay ka fulinayso gudaha dalka kenya dhowaan ayay ahayd maalmo ka hor ayay ahayd markii ay weerar xooggan ku qaatay bas rakaab ah oo u socday gobolka laamu islamarkaasina halkaasi ay dugum daagum ka dhigtay si kastaba haatee ururka al-shabaab ayaa dhabagalka laga kari la-yahay islamarkaasina bas kasta gaadiid kasta oo soo maro waxaa arkaysaa laba nin oo shabaab inay jidka u galaan islamarkaasina halkaasi waxay rabaan ku sameeyaan kadibna goobta iskaga baxsadaan si kastaba ha ahaatee baskii maalinta weyd ay weerareen ayaa waxaa la yidhi islamarkii waa laga daba tagay raggii weeraray islamarkiina halkaasi ayaa lagu soo dilay dhinaca kale haddii aan u gudubno qodobka xiga aargada kilomitr ever ee magaalada muqdisho oo si qurux badan loo dhisay taasi oo islamarkaasina gudoomiyaha gobolka banaadir uu xariga ka jiray wakaaladda horumarinta dhismaha qaranka soomaaliya uu maareeya ka yahay sareeye guud bashiir maxamed jaamac bashiir goobe ayaa dib u dhis ku sameeyey aargada kilomitr ever magaalada muqdisho islamarkaasina si qurxa loo dhisay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa maanta si rasmi ah xariga ugu jiray dib u dhiska lagu sameeyey aargada kilomitr ever aargada kilomitr ever ayaa ah halka ay ka bilaabato tirada cabirka laga qaado guud ahaan gobolka dalka iyo degmooyinkiisa waxaana derbiga aargada lagu qoray qaar ka mid ah degmooyinka dalka iyo inta isku jiraan gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa ku ammaanay wakaaladda horumarinta dhismaha qaranka dib u dhiska ay ku sameeyeen aargadan waxa uuna tilmaamay in dhismaha la qurxiya ay ka qayb qaadanayso bilicda magaalada muqdisho islamarkaasina loo baahan yahay si kastaba ha ahaatee hay-adani oo gudoomiye ka yahay bashiir goobe ayaa waxaa la filayaa inay meelo badan qurxintooda soo bandhigaan maadaama agaasima looga dhigay dhinaca kale haddii aanu eegno wararkii ugu dambeeyey ayaa isa soo taraya urur maraykanka ayaa ka hadlay weerarkii islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dowladda maraykanka ama africom qaybteeda ayaa si weyn uga hadashay taliska ciidamada maraykanka ee africom ayaa xaqiijiyay in kooxda al-shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhigga ee mandabai ee gobolka laamu islamarkaana ciidamada maraykanka iyo kenya ay iska caabiyeen weerarka al-shabaab sida hadalku dhigeene bayaan ka soo baxay africom ayaa lagu yidhi annaga oo la shaqaynayna saaxiibadeyna kenya saldhigga ciidamada cirka waa la nadiifiyey ayay dhaheen waxaana weli socda hanaan si buuxda loogu sugayo ayaa layidhi africom ayaa sheegay in war saxaafadeed dhowr ah ay al-shabaab ay kasoo saartay
dhacdadani ay yihiin kuwa lagu buunbuuninayo xaaladda amniga ee saldhigga dhaqanka waa mid caadi u ah, ayaa layidhi urur gargixisada, ayaa lagu yidhi qoraalka soo baxay. Al-Shabaab ayaa waxay doortaan been caadi, waxaa layidhi been cadaadis ah, iyo inay awood u adeegsadaan sare u qaadida sumcadda si ay u abuuraan warar been abuura. Waxaana sidaas yidhi agaasimaha howlgallada Africom Major General William Gayler ayaa lagu yidhi waa muhiim in loogu jawaabo Al-Shabaab halka ay taagan yihiin si loogu hortago faafaahinta kansarka ah, ayuu yidhi Master Galeer. Africom waxay sheegtay in xaaladda amni ee gobolka Mandabay ama garoonka Mandabay ay tahay mid aanan fadhin, ayaa yidhi. Al-Shabaab waxaa urur argixiso oo aan arxan lahayn, ayuu yidhi, waa koox ku xiran Al-Qaacida oo raadinaysa inay dowladda Islaam ay ka aas-aasto bariga Afrika si ay meesha uga saarto saameynta reer galbeedka iyo fikradahooda ee gobolka. Joogitaanka Mareykanka ee Afrika waa uu muhiim dadaalada loogu hortagayo ururka argagixisada, ayuu yidhi Master Gailer. Africom ayaa sheegtay in qiimeyn hordhacah uu muujinaysa inay waxyeelo gaartay qalabkii yaala saldhigga, islamarkaana ay socoto qiimeynta shaqaalaha saldhigga iyo tirakoob. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa ku faanay islamarkaasina sheegay inay dhowr qofood halkaasi ku dileen halka ay diyaarad badanna gubeen. Waa soo bandhigin lahayna sawirada oo holcaya islamarkaasina diyaaradaha. Si kastaba ha ahaatee, shuruucda YouTube-ka ayaan ilaalinaynaa, laakiin warbixinadii ugu dambeysay ayaa warbaahinada Soomaaliya iyo idaacadaha Soomaaliya ayay soo tabinayaan ama soo akhrinayaan. Haddaba wararkayn xiga ayaa ku soo tabin doonaa daawada nala joog. Fadlan subscribe saarka beelka furudaa wararkii ugu dambeeyay. Madaxweyne xaaf oo si weyn u cambaareeyay kheyre islamarkaasi u hanjabay, islamarkaasina sheegay danta inay galmudug badbaado waxay ku jirtaa ra-iisul wasaare kheyre inuu ka tago dhuusama reeb. Si kastaba ha ahaatee, kheyre ninka lagu magacaabo xaaf ayaa yidhi waxaa halkaasi ka dhici doona isxagxagasho dagaal ah, taasi oo ula jeedo inay dowladda farmaajo iyo ra-iisul wasaare kheyre faraha kala baxaan dhuusama reeb. Haddii kale, waxa uu yidhi hubkayga ayaa lasoo baxayaa. Madaxweynaha galmudug Axmed Mucaale Geenle Xaaf ayaa sheegay in galmudug wixii hadda ka dambeysay aysan ka socon doonin waxa uu raalli ka ahayn, isla markaasina waxa iminka uu dhoodhoobay kheyre uusan agtiisa waxba ka soo qaadinin. Madaxweyne Xaaf oo wareysi siiyey idaacadda Kuniin ee magaalada Muqdisho isagoo jooga Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay markii hore howlaha maamulka uu ka wadi waayay dowladda dhexe, balse markii uu tanaasulay ay dowladda sii burburisa wixii uu isagu dhisay labadii sane ee uu talada hayay, islamarkaasina galmudug ee dhulka la galeen waa ra-iisul wasaare kheyre iyo farmaaje. Madaxweyne Xaaf ayaa ra-iisul wasaare kheyre ku eedeeyey inuu bedelay qaar ka mid ah odayaashii saxda ahaa ee beelaha galmudug, islamarkaasina uu keenay qaar jeebkiisa ah, sida aan ku maqlay, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, Xaaf oo Gaalkacyo kasoo hanjabay ayaa waxa uu yidhi galmudug aniga ayaa maamulo, aniga ayaana dhisaya, wixii halkaasi ka socdo waxba kama jiraan. Haddii kale, waxa uu yidhi wareysiga u dheeraay, haddii kale xagxagasho ayaa halkaasi ka dhacayso. Maanta waxay maraysaa, uu yidhi, in odayaashii saxiixayaasha ahaa awooddii laga qaaday oo kuwo kale la keeno caawa iyo berina, waxaa la qabaa in odayaasha laga saxiixo 69 xildhibaan ee ka dhiman baarlamaanka galmudug markii laga reebo 20-ka ahlusunna iyo iyagoo lasoo magacaabay, ayuu yidhi madaxweyne Xaaf. Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in labadii sano ee lasoo dhaafay galmudug lagu hayay dagaal wejiyo badan leh, kaas oo hadafka ugu weyn uu ahaa in madaxda federaalka ay meesha madaxweyne iyo baarlamaan iyagu leeyihiin ay ka soo saartaan, taasi uu sheegay inaysanba korin oo mar walba ay ku hadaaqaan, ayuu yidhi. Waa nasiib darro in ra-iisul wasaarihii dalka oo laga rabay cadaalad iyo dhexdhexaynta dadka inuu isagii inta dhuusma reeb fadhiisto uu isku noqdo guddigii khilaafaadka, guddigii doorashooyinka, iyo guud ahaanba isku dubaridaha galmudug, taasina suurtagal ma ahan, uu yidhi. Aniga ayaa madaxweyne ka ah meesha, wax aan dhiso mooyaane wax kale ka socon maayaan, ayuu yidhi. Hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne Xaaf, taasuu ula jeedo ra-iisul wasaare kheyre waa inuu dhuusma reeb kasoo tagaa. Mar su-aal la weydiiyey madaxweyne Xaaf, wariyaha u weydiiyey ayaa waxa uu yidhi, maxaad Gaalkacyo u tagtay oo aad u tegi weyso dhuusma reeb? Xaaf ayaa yidhi, hadda waan tagi karaa, birina waa tagi karaa, laakiin ujeedka waxa weeyaan, ayuu yidhi, Gaalkacyo ayaa galmudug laga dhisay, halkan ayaa jibhadeyska ka bilaabaya. Xaaf ayaa sheegay in galmudug uu ku jiro in dhuusama reeb ay ka tagaan ra-iisul wasaare kheyre iyo wasiirka arrimaha gudaha, haddii kale ay noqon doonto, uu yidhi, in meesha la isku xagxagto, taas oo ula jeedo in meesha dagaal xooggan oo kusoo qaado, isla markaasina uu ka eriyado ra-iisul wasaare kheyre iyo wasiirka arrimaha gudaha. Meesha ma rabo, uu yidhi, in dagaal iyo dhibaato ka dhacdo, warkayga waa cad yahay, uu yidhi, waxaan rabaa in dowladda federaalka ay faraha kala baxdo dhuusama reeb iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka dadban
arrimaha gudaha ay meesha ka tagaan hadii kale uu yiri ma la isku xaqxaqto ayay ma la isku xaqxaqto ayay noqonaysaa ayuu yiri madaxweyne galmudug xaaf madaxweyne oo 9 daqiiqo in ka badan wareysi siiyay idaacadda koonii ee magaalada muqdisho ayaa ugu dambeyn talaabo ku dhigay markii su'aalo waaweyn laga weydiiyey halkaasi sidoo kale axmed ducaale geel xaaf ayaa sheegay in waqtigiisii xalin waqtigiisii filhaynta uusan dhammaan dastuurka maamulka uu dhigayo in waqtigii filhayntiisu ay tahay 4 sano islamarkaana uu hadda doonayo in dowladda federaalka ay faraha kala baxdo arrimaha maamulkiisa isaguna ahlu sunna u tagayo si ay maamul loo dhan yahay ay usoo dhistaan si kastaba ha ahaatee xaaf ayaa hadalkiisa laga dareemayay hanjabaad aad u culus islamarkaasina u jeedinaya ra-iisul wasaare qeyre xaaf ayaa waxaa hubaalah inuusan tegi karin maanta dhuusamareed maadaama dhuusamareed ay ku awood doonta ahlusunna waljamaaca iyo dowladdu iminka iska rabsaday xaaf ayaa iminka wararka qaar waxa ay sheegayaan hadalkiisa waa mid uu iska baxay maadaama asigana uu ku xoogan yahay kaalkacyo